waxaad sheegtay inaad hay-ado kala duwan aad baaris ku sameyseen oo aad xidheen maanta aniga iyo shacabka ku daawan doona adigoo hanti dhowre ku-xigeenkii ah ma noo sheegi kartaa hal institution ama hal hay-ad dowladeed oo aad baaritaan ku sameyseen wasiir ama agaasime oo aad xarig aad xidheen musuqmaasuq intaad ka hesheen ujeedka maanta aynu ka wada hadalno bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.